wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa idin soo mari doonta maalin uusan garanayn qofka la dilayo waxa lagu dilayo, qofka dilaya uusan garanayn waxa uu ku dilayo walaalkiis muslimka ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dembi oo dhan haddii la gala inuu tooba leeyahay ilaa qof xoo ahay ilaahay u shariig yeelay iyo qof mu'min si kas u dil mooyaane. Maalinta qiyaamaha dadka daadina dhiigga muslimiinta waxaa la dhihi doonaa sababta u disha maxay tahay qofka muslimka ah. إله سبحانه وتعالى وحوليها ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم قف قف مؤمن الدلو أول بكس الدلو أبا المرنتي سجهنم واي إلهي أنو عرون أيو إلهي أنو وانا الله عنا ذي وحن أدياري عذاب وين أيو إلهي نليه سبحانه وتعالى إلهي سيدا سوك لو حو نور شاقي قف مسلم قف مؤمن إنو سندل قف كلو مؤمن وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خدعا إلا إنو قف الدلو وقفك تمو يعني قف مؤمن oo islaam ah qof kale muumina madila sidoo ilaahay subxaana wa taala uu noo sheegay sidaas oo kale nabigeena cali sallallahu salaam markuu ka hadlayay dadka muslimiinta dadki dilo wuxuu yiri maalinta qiyaamaha wuxuu yiri nabigeena cali sallallahu salaam waxa idin soo mari doonta maalin uusan garanayn qofka la dilay waxa lagu dilayo qofka dilay uusan garanayn waxa uu ku dilay walaalkiis muslimka ah nabigeena cali sallallahu salaam wuxuu noo sheegay dambi oo dhan hadii la gala inuu tooba leeyahay ilaa qof xoo ahay ilaahay u shariig yeelay iyo qof mu'min si kas u dil mooyaane. Maalinta qiyaamaha dadka daadina dhiigga muslimiinta waxaa la dhihi doonaa sababta u disha maxay tahay qofka muslimka ah. Dadkaas wixii dadkan ku dileen ma garanayaan, dadka la dilana wax loo dilo ma garanayaan. Sidaas oo kale waxaa loo baahan yahay diinta islaamka qofka muslimka iska daaya qofka aan muslimka ahayn oo gaalka ah ayay naga reebtay diinteena islaamka. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofkii gaal mucaahida oo dowladda islaamka ballan ee la gasho qofkii dilo qofkaas jannada carafteeda ma arkaayo. Waxaana laga arkaa jannada carafteeda 40 caaman meel loo socdo, waxaa laga dareemaa carafta jannada meel loo soconayo 40 sano meel loo soconayo xatir ma soo gaarayo jannada ma ka carfinaayo qofka qof gaal ah oo dowladda islaamka ballan la gasho qofkii dilo ka warrama qofka qof muslima dilo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay inuu dilo Usaama bin Zayd nin markii hore laayay asxaabta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii uu seefta ku dhifa maagay ayuu tawxiidka ayuu qiray, markaasuu seefta ku dhiftay nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi qataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila allah, ma waxaa dishay markuu yidhi laa ilaaha ila allah kadib Usaamo. Markaasuu wuxuu yidhi Rasuulka ilaahay haa sababtoo ah wuxuu waa isku badbaadinayay. Markaasuu xabiibkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu isku badbaadinayo adiga mayaa ogeed xabadkiisa miyaa jeexday ma daalacatay aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila allah. Usaama bin Zayd wuxuu leeyahy maalintaas wixii ka horreeyay inaan islaam ahayn aan maalintaas u malaynayay siduu nabigeena ugu celceliyay calayhi salaatu wasalaam aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha ila allah. Maantana waxaa lagu dhihi doonaa qof muslim ah oo masaajid ku jira soo dil ama qof muslim ah oo iska adeeganaya soo dil ayaa lagu dhihi doonaa. Markaasaa maalinta qiyaamaha aad waxoo ahay waxaad ku dishaa sheegi way doontaa qofka qof muslima dilo oo weliba si kas u dilo wax toobaah oo ilaahay xaggiisa oo uga furan haba yaraatay ma jirto.